uu ka mid ahaa darawalada gaarka ah gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladdii farmaajo maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ninkan ayaa isku soo dhiibay wilaayada islaamiga ah ee shabeelaha hoose maadaama uu ka agdhowaa gudoomiyihii hore baarlamaanka xoga badan ayaa ku dugan waxaa noo suurto gashay in aan waraysanno ku soo dhowaada waraysiga oo dhammaystiran magacayga xuseen maxamed xasan aa lahaa xuseen maxamed xasan meeqa sana jirta waxaan jiraa 40 ilaa 40 iyo 1 meelahaas nooga waran marka hore halkaad ka timid iyo waxaad ahayd ani waagii hore waxaan ka tirsanaa qoladan oo ridada ah aan la shaqaynayay haddana marka aan kasoo tagayay si iskay a maadaama awal qalbiga aan ka nacay aa si iskay ah u go-aansay inaan iskaga soo tago waayo xaq ibaadil jin maahan iftiin iyo magdin isku mid maahan waxyaabaha waxaan kusoo arkay waxyaabaha meeshaan ku arkayna habeen imaananay kala yihiin halkan waan danaynayaa inaad noo kala sharaxdid labada farqi u dhexeeya laakiin marka hore yaa si gaar ah ula shaqaynaysay maxaadna qaban jirtay daraawal ahay gaariyaan waday gaari waxaan u waday maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo hadda dhibaan gudoomiyihii baarlamaan horan ahaan jiray gudoomiyihii baarlamaanka ee xukuumaddii farmaajo xukuumaddii farmaajo ridadii farmaajo ilaa haddana asaa la shaqaynaya meeqa sana la shaqaynaysa adi muddo adii 6 sano camal isku tahay markaan kan hadda dhammaan hadii lagu daro darawalkiisa gaarka ayaad darawala u ahay haa waxaan si iskay u go-aansaday inaan macnaha sheeg adi cimrigayga intii ka dhiman meel oo muslimiinta walaayada ku noosha inaan iskaga noolaado anii familkayga marka gudoomiyii hore ee baarlamaanka dowladdii farmaajo aada darawalka u noqonaysay ka waran qaabkee baad ugu shaqo bilowday waxaa markii hore xildhibaan gaari u waday xildhibaan markaan gaari u waday ka bacdi ayaa ninkan haddana wasaaradda gaashaandhigga wasiir gaashaandhig uu ahaay inta gudoomiye baarlamaan noqon ka hor mursalka haa marka maadaama wasiir gaashaandhig macnaa anna ii sheeg adi wasaaradda gaashaandhigga kama mid ahayne ninkii oo xildhibaankii hore aan gaari u wadaayay aa wasaaradda gaashaandhigga shaqo iga raadiyey markaas wuxuu dhahay dowladda meeshaas ugu jirta wasaaradda gaashaandhigga ogow bis markii dambe mursal wuxuu soo noqday wasiir marku wasiir soo noqday mursal asagiiya macnaha gaarigii oo gaari bruof ah sidii ugu waday mursal waa markaa isagoo wasiir ah isagoo wasiir ah markaas wasiirnimo sa ulu shaqaynayay 6 bilood 5 bilood kabacdi wuxuu noqday gudoomiye baarlamaan haddana asagii la soo waray gaarigii meeshaan ugu soo tagnay kii bruofka ahaa kii bruofka ahaa haddana mid kale asaga leeyahay iskiis ah kuma shaqsi u leeyahay aa u wadaay darawal u ahaa 19-19-20-21-22 oo dhammaanayso adi meelo 18-19-21-22 5 sano waay 5 sano la shaqaynaysa saas waay haye ka waran mushaarar maxaad qaadan jirta mushaarka hadba si aan ku shaqayn jiray mar lacag la'aan ku shaqayn jirin mar waxbaa la helaayay mar waxbaa la weyn laakiin markii ugu dambeysay 290 aan qaadanayay waxaad la shaqaynaysay mid ka mid a mas-uuliyiintii ugu sareeyay dowladda waa dowladdii farmaajo gudoomiyaha baarlamaanka runtii waad u dhoweyd darawal baad u ahayd wax badan waad ka waraysaa maxaa kugu adkaa kusoo maray xilliga markii asaga gaari u wadaya waxaa igu adkaay macnaha waxaas aan ku jiro qalbigaan weligay ka nacay aan ka nic jiray saas ay tahay waxaa waaye fursado iyo janis oo macnaha ishe oo nama haysan gaariga meel loo soo wadaa meel lagu xareynaa kabacdi haddana markii la diyaar garoowaay aa la wadaa haddana askara u waardiyeynayso haddii lasoo noqon askara ilbaab ku waardiyeynayso macnaha gaariga diyaar garow shaqada la aada waa lasoo noqon haddana waa meesha lala dhigaa ilbaabka asagoo mas-uul saarna kama baxa gaariga saas aan ku shaqayn jirin marka waxaad ileedahay xilligaas fursad ma aanan haysan xilliga oo uu gudoomiyaha u shaqaynaayo 24 saac meesha la seexan jiray jaanis aan kusoo baxay markaas hadda ilaahay i waafijiyey ma laguu diidayaa oo tusaale ahaan ma lagaa shakinayaa haddaad baxdid in dhibaato gaari inaan soo wataan sheegoya ma ogi saas mahan haa inaa anoo gaari wata soo baxo macnaha saas macnaha ahaynin hadda gaariyaa la timid ma hadda waxba la imay hadda isaga xilkii waa ka degay baawartii waa la xareeyey dadka kale oo meesha ku jirin waxaa ugu digayaa digista oo soo laabanaya ma la oran karaa in gudoomiyaha baarlamaanka markii xilka laga qaaday shaqo in culus uusan haynin oo laga yaabo hanti badan inaysan soo gelaynin taa ayaa shaqo la-aan ku keentay oo aada sidaas ayaa usoo tagtay ma la oran karaa maya ma la dhihi karo lacagta ani aan qaadanayay gudoomiye baarlamaan ma siinaynin qolada ridada bixinayso iyadaa soo tuurayso asaga macnaha wuxuu ku siinaa $100 iyo wax lamid ah waagi xilka hayan 200 na siin jiray inta kale asaga markuu hadduu maqan yahay haddii kaleba aada shaqaale dowlada tahay markasta lacagta waa helaysaa lacag ahaan iyo lacag igu yaraatay waxaas uma soo bixin ani waxaa usoo baxay nimankaas cariiri meesha aan ku shaqaynayo oo nolosha aan ku noolay oo cariiri ah
cabsi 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 markas hadaa baawur saaran tahay hadaa magaalada ku socotid adoo dhan qof dhuumanaa tahay laakiin cabsidu maxay tahay gudoomiyihii baarlamaanka بسم الله وكفى سلام الله عليكم ودريال يا مروين دعالة دون كمال والبوات كجوكتان هذا كروح عن شاكنا محمد مرسل إن لا شرقولا يقول الدين الربضات إساق أدو إني معني الدين الربان مركي أكستنشن كوكو دراي نين كانوا ودريو الكيسي قاس كأه شلاي وحان إدين شاكنا إن قدومي هرئي برلمان كصوماليا محمد مرسل شاك عبد الرحمن دريو الكيسي قار كأه إن مهد صلاة oo u yeeray isla markaasna 10 kun oo dollar uu siiyay ee gurigiisa uu dhigtay hadana markala uu yeeray lacag uu siiyay uu yiri darawal qaas baad ii noqonaysa fariid baad tahay kadibna markii saddexaad loo yeeray ninkii la waayay muddo markii la weysana ninkii inuu shalay soo hadlay ee markayse uu yiri anigu riddada ma aqaano isla markaana macnihii wareysi in la soo bandhigo waa laga yaabaa yaan idin dhahay waakan wareysigiisi hadda baraha bulshada isagoo dhameystiran uu saaran yahay intana hadda waan idinkaga bilownay marka mahad salaad waa kuma su-aashaasa isweydiinaysaa mahad salaad waa kee way lix ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada soomaaliya la garanayo mid gabar la yidhaahdo naciimo ay ku jirto ayaa iyaguna maarkaysa la waayey hadda shabaabaana loo diray hadhowna iyagoo ay dhikaaro wata ayay villada ku soo noqon doonaan midda ugu darna waa middaasi wax kale oo ka daran aan kuu sheegi shaqaalihii al-shabaabka ahaa villada albaabkii kale laga soo geliyey maantay ay dhikaarada cusub baa la siiyey kuwii horena waa la buriyey shaqaalihii hore waxaana qorshe uu yahay ilaa iyo 2000 oo shaqaale ah oo shaqaalihii hore ee maarkaysa macnihii maxamed cabdillaahi farmaajo in meesha laga tuuro villa soomaaliya shaqaalihii waa la eriyey marka anigu waxaan u soo galay ciyaar inay socoto waan ogahay qodob muhiima qodobka muhiimka waxa weeye maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay maarkaysa xukun dil ah ku xukuntay nin la yiri nin buu dilay haddaba ninkii la soo qabtay ee xukunka lagu fuliyey macnaha xukunka macnihii lagu riday aan dhihi lahaa walaalkiisii ninka la dilay walaalkiisa hadlaaya marka qoraalkiisi inaan meeshaan ka sheego intaasi inaan aakhiradeena aan u dhiganno kaydka dulmiga annagoo la dagaalamayna ninkan waxaa la yidhaahdaa cabdullaahi xaashi faarax ayaa lahaa wuxuu leeyahay ninkan ay maxkamadda ciidamada ku xukuntay dil iyadoo ku eedeynaysa inuu dilay walaalkay maxamed xaashi xaqiiqdii waa waxba kama jiraan waa macquul inuu yahay al-shabaab inuu al-shabaab yahay waa suuragal inuu wax dilay balse maxamed xaashi waxaa dilay askari ka tirsan dowladda waxaana baarayaasha kiiska wareysteen dadkii arkayay markii uu dhibka geysanayay wuxuu leeyahay aniga walaalkay war ninkan hadda la xukumay ee miskiinka ma dilin yaa dhahaya ninka la dilay walaalkiisii ayaa sidaasi dhahaya aniga walaalkay ninkan maxkamadda ay xukuntay ma dilin ma dilin waaye waxaan isweydiiyey ayuu leeyahay ninkan marka xukunka dhacay ee la sii daayey dembiilihii kiiskana wiilkan loo saaray lana rabo in la dilo meeqa qof oo aan maalin waliba aragno shuuto oo leh waxbay dileen ayaa sidaan oo kale dembi aysan gelin loo dilaa macnihi ninkan walaalkii la dilay baa hadlaaya wuxuu leeyahay ninka walaalkay inuu dilay loo xukumay markhaati bay leedahay ninkan ma dilin askarigii rasmiga ee dilay waa la sii daayey miskiinkan baa lasoo qabtay dusha laga saaray isagaa dilaa la yidhi isagaana loo dilaa la yidhi marka imise qof ayaa dhibkan oo kale ku dhacaa oo macnihii shuute uu leeyahay maxkamadda qalabka sida macnihii masaakiin intay soo qabato ay toogataa dhibka ugu badan waxa uu haystaa dadka tabarta yar ee wiilkan oo kalaa ka dhashay waa kan wiilkana lasoo qabsaday qormadiisana waa kan ninkan ayaa waxaa la yidhi isaga ayaa wax dilay laakiin ninkii la dilay walaalkiisii ninka la dilay waxaa la yidhaahdaa walaalkiisii cabdullaahi xaashi faarax ayaa la yidhaahdaa cabdullaahi xaashi faarax ayaa la yidhaahdaa ninka la dilay walaalkiisii waa walaalo isla dhasheen waa kan
waxa la yiri ninkaana la soo qabtay dadka tabarta yar kamidka ah isaga kor laga saaray ninkii wax dilay oo marqaati ah lehna waa la sii daayay askarigii dilka geystayna waxa weeye waa la sii daayay la yiri islaam allahu dulmi ma tahay mise ma ahan haddii ninkii la dilay walaalkiisa uu leeyahay war walaalkay ninkan ma dilin ninkii dilay waa la sii daayay marqaati bay leedahay haye aaway cadaaladii aaway islaamnimadii war inta baraha bulshada ka hadasha kiisaskan oo kale inaad ka hadashaan baa fiican tusaale maxamed cabdi islaaw oo kale ninkii hilibi oo macnihii cali balcad uu rabay inuu dembi noocan dusha ka saaro saasuu u xiran yahay marka waxyaabaha dhacaya oo maalin walba dad baa la dilaa la leeyahay qof bay dileen masaakiintii inta lasoo qabtaa sidaan loo dilaaya ilaahay baan idinku dhaarinaya sidaan maxaq baa intaasaan kelmaddeena aan ku darsanaynaa miisaankeena aakhirada laga yaabo annagoo jahannamo naloo waday ilaahay inuu noogu naxariisto oo jannada na geeyo kelmaddan xaqa ah dulmanaha waa in loo hiliyaa dulmigana ilaahay raalli kama ahan muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato billa soomaaliya shabaab baa la wareegay ogaada way isku milmeen wixii firdowsa